Shaqadu ma aha kaliya inaad xafiis u shaqo tagto ama aad sugto mid kaa maqan. Fakar iyo hal-abuur adiga kaa samaaxdo ayaa laga yaabaa inuu kaa xoreeyo shaqaalanimo, isla markaana aad abuurato shirkad adiga kuu gaara. Dhallinyaro qaarkood jaamacada ka soo baxay ayaa aasaasay shirkad ahaaneed oo ah shirkad faryaamo oo ka shaqeysa soo saaridda agabyada guryaha iyo xafiisyada lagu qurxiyo. Cabdiwahaab Axmed Cali waa shaqsiga uu fikirkan ka yimid. Wuxuu iiga sheekeeyey sida ay ugu bilaabatay aasaaska shirkadda. Fikirkaas wuxuu ka yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay, isla markaana doonaya in ay ka qayb qaataan horumarka iyo socodsiinta tiknoolojiyadda iyo in laisla socodsiiyo dhismaha. Wax ka shaqeeya dhallinyaro wax bartay oo farsamo ahaanna wax bartay, qaarkoodna aqoon ahaan heer jaamacadeed gaarsiisan ka shaqeeya goobteena. Waxay ku dhaliyeen markaan arkay gaab ganacsi oo meeshaas ka jira, islamarkaana ay tahay in laga faa'iideeyo farsamayaqaanada dalka iyo sidoo kale wadanka dadka Soomaalida la baro in oo decoration fiican la samayn karo, designo qurux badan la samayn karo, iyo tan ugu muhiimsan oo hataa kuu soo sheego ah in gaab business oo meeshaas aan ka aragnay inaan buuxinno. Taasaan isku dayaynaa weli inaan buuxinno oo weli isku dayi waan u socdaa. Muddadii ay shaqaynayeen waxay abuurteen macmiil ay xafiisyada u qurxiyaan iyo sidoo kale dad kale oo siyaabo kala duwan ay ugu shaqeeyaan. Waxaa fursadan shaqo ka helay dhallinyaro kale oo xirfadan leh iyo sidoo kale kuwa shaqo la'aan ku haysay caasimadda. Cabdiwahaab Axmed Cali ayaa dhalinta jaamacadaha ka baxay ugu baaqay in ay u habsaamin shaqo ay xafiis ku fariistaan oo keliya ay keenaan hal abuur cusub. Waxaa ku dhiirigelinaa dhallinyarada inay shaqeeyaan dhowr jeer oo horeba ugu celceliya. Shaqada muhiim waaye, qasab maaha in shaqo oo maxaala white color ka shaqaysid, maxaala dhahaa waa ka shaqayn kartaa shaqooyinka oo blue colorka ama farsamada ama wax la xiriira. Way idinku dhiirigelinaa saaxiibyaal, soo gada fildigan, ha ku qasbanaanina ama ha taagnaanina ama yaydi ku xirnaanin mentalityga dhahayso shaqo dhan waxaa waaye tan xafiis laga bilaabo waaye, tanba shaqo waaye, iyada ka fursad fiican, iyada ka jaanis fiican, iyada gaabkeeda u banaan yahay, weli u baahan in la sameeyo. Taas ay idinku dhiirigelin lahaa.